الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعوها قيمة بدنا كلنا تبعنا ونعكسنا. هل كان بكبر فيري كورس؟ مقال كان ما نتوقع كبرنا دونا. أذوب استماع لي باور بوينت كسيد مقال أو تشر لهيد. يوتها ورسو دقل لهيد. حيا بدنا أو سمع لهيد. وعند تمرك قرر حقوق بعناك دعوب استماع لي باور بوينت إن مقال هشو. وقال كاسنا عجلو حيال جيسا كبعدنا عاسيداس بكوسيف كريسو بالكور هان دي اذن لحين يوت دي اذن لحين كمتازي اذن قون اما اذن حيبال وو هاقا جي مقالة اذن قون او باهم تا انا مقالة اذن جيسو او باور بوينتك ايه اسلام عليك اما حفليا كمبيتك اصابو وطا باور بوينتك باور بوينت صوفرو مقالة كارتاسو وقلي كو الهد قالة كوسيف كري وحن وران كارا واو مقالة اذن جي اينا بع waan waxyaabaha kugu duwan yahay kuwa kale oo asaga la midka ah haddana waa tii waan excelka ama database ka hadaba inta aan u galbay muqaalka xafiirimaha badan oo suul kor u qaad oo subscribe saar marka aan doonayo inaan soo gashado muqaal powerpoint ka waxaan tagay insert halkan waxaan ka xulnay meeshaan ku qoontay media ay waxaan ka xulnayaa video video wuxuu siinayaa laba option mid ka koobaad wuxuu leeyahay online ku raadi wax kooda iyo tabka ama ka raadi ama meelaha kale marka ayada in koormaraya kaas ayaan dooranaya laba option uu siinayaa midan kubad waxa weeye halkan waxa ku baasay garaysaa linkiga muqaalka aad doonays in soo dirto midan labaade wuxuu leeyahay halkan ka raadi iyo tabka waxa ka raaysaa muqaal waxaan leeyahay bas kale ayaan raadinayaa waxaan leeyahay enter halkan ayaan kan ayaan click siinayaa halkan waxa koranaya insert muqaalka waxa ka badiba waa la isoo dajin doonaa ebooyneedkiis oo halkan ayaa la isoo dhigi doonaa sawir jidid booli wala isoo dajiye geesaha ayaan ka soo weynaynayaa marka aan doonayo inaan muqaalka daawado haddii hadda aan daaro ma i daarmayo waxaan sameynayaa iskiriik baan unayaa halkan waxaan ka xulanayaa preview haddaan saa sameyn muqaalka ma i daarmayo waxyar ka bacdiba halkan ayaa ka soo muuqan doonaa laakiin haddaa iska daaro muqa uu soo muuqanayo waa inaan sidaa samaysaa waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay click ayaan siinayaa haddaba waxa qiimaha badan oo waxa filaya waa u jeedaa halkaana kuwa badan oo kale ay u soo waxeen dadka ka qofto kale click siyo marka wixii ugu xiranaya meesha hadda ma doonayo kan waa iska yareynaya waa yareynaya halka ay dhig waxa ugu diyaa hadda qodobada labaad waxaan tagay insert halkan waxa ku xiranaya video halkan waxa ku xiranaya video on my pc PC waxa loo soo gaabshay personal computer dafna waa iska faa'iido iska qabso halkan ayaa waxaan ka horinayaa muqaalka aan doonayo inaan halkan soo gasho tusaale aan kale kasoo kale ayaan kirisinayaa insert ayaan horinayaa hadda muqaalka waxaan la isoo geliyay oo hadda horta ka muuqda bye bye ayuu ku leeyahay waxa filay waad fahantay haddaba saxiifka qiimaha badan oo qaabkaas ayaa loo soo geliyaa powerpoint-ga muqaalada haddana waxaan baran doonaa si loo jarjaro kale halkan waxaa ku qoran break back ayaa ku dhufto oo halkan kaaga soo bilaabo midda u horeysa ku qoranta play waa shididii markaa shidayso midda ku xigta ku qoranta add bookmark oo markaa doonaysa inaa calaamad soo kale tusaale ahaan oo kale muuqaal dheer ayaa doonaysa inaa jarjardho sawiro ku dardho qoraal ku dardho oo kale haddii aad si fiican ku fahansiiyo qofka markuu doonayo dharka inuu jaro harqaanlaha ah dharka ugu calaamadaya waxbuu marshaa si hadhow marka uu doono inuu jaro uusan u ilaawan ayuu u calaamadayaa sidaas oo kale markaa doonsa muqaalka inaan jarjaro waxaa dhici kara inaan muqaalka iloodo meelo ka badan marka sidaa darteed waxaa ugu darsada bookmark ayaa lagu darsadaa si hadha ugu garto kale tusaale ahaan hadda waxaan doonayaa muqaalka halkan ma kumaliya calaamadaas kale in aan jaro waxaan aqaan ayaa ku dhufanaya haye ciidda haddana haddana halkan ma kumaliya ayaan jaraya haddana waxaa leeyahay ee calaamadii qaabkaas maqaaf lagu darsado haddii aad doonaysa calaamadaha inaad ka jarto ama ka dadbarso maxaa sameysaa halkan ku qorantay remove bookmark ayaa ku dhufanaysaa waana ka dadgalaysa hadaa u baahantay haddana kan ayaa imaanaysaa haddana meesha ayaad click sameysaa marka qaabka waa qaaf loo waxeeyo haddii aan doonayo muqaalka inaan jarjaro maxaa sameynaya waxaan ku dhufanaya meesha ka qorantay trim video markaan ku dhufto halkan ayaa u keenaya haddaan doonayo inaan jaro meesha aan doonayo inaan ka jaro calaamadan ayaan soo kaxaynaya halkaa markuu marayo ayaan doonaya inaan jaro marka aan soo jiido oo halka aan geeyo ayaan waxaan oranayaa okay
waxyarka bacdiba muuqaalkii intaa waa laga saaray oo inta yarta ayaa la isu reebi doonaa. Qaabkaasna waa qaab muuqaalka oo hadda waa ujeedaa inta muuqaalka kasoo hadlay waxyarka ayaa kasoo haray keliya. Hadda daawo haqiiqo badan qaabka qaabka loo jarjaro muuqaalada waxaa kusoo guban middaan ku qorantay fade in iyo fade waxaa filay waa fahanta hadda muuqaalaha la soo celiyo marka muuqaalku soo galayo ayuu tartiib kusoo galayaa midkan. Salaamaleykum, intee daqiiqo kale ayaan doonaysaa markaan ku xidho fade ku baxayna intaas oo kale iga dhigban lahay markaad kusoo galiyo hoos kusoo galiya fade markuu baxaya hadhowna si hoos hoos ayuu kusoo galayaa hadhow markuu baxayana dee qaabka ayuu ku bixi doonaa. Waa kusoo gudbay qeybtan halkaana waa codkii codka hadda doonaysa low waa hoos waa mid waa inaad gaabiso dhexdhexaadka inaad tahay inaad khadato iyo inaad boot saarto ah inaad cod ka xidho hadda fiir cod malahan wax cod malahan sababtoo codkana ka xiray kan ayaan imaanayaa marka kan imaado haddii halkan soo fiirso waa meesha ka daari lahay markaad wax ku leeyahay in click haddii hadda ku dhufato kale automatically ayuu isu daariyaa ama adiga ayaa click siinay marka haddii aad hubato play haddii doonayso play full screen shadow inaad daawato wey midaan kale marka waxaan runtii wax muhiima kuma jiran waa kasoo gudbisaa marka daawada haddii hadan qaabka ayaa muuqaalka loo soo geliyaa loo jarjara loona hagaajiya hadhowna loo hagaa si fiican loogu waxay marka aan qaabkaas ayaa muuqaalka waxaa filayaa aan wax looga bedelaa loona hagaajiya hadda waxaan ku laabanayaa format ayaa imaanaya haddii aan doonayo inaan sii qurxiyo kale haddii aan doonayo muuqaalka inaan sii qurxiyo maxaan sameynayaa midka aan doono ayaan muuqaalkan soo gashan salaan kale waxaan leeyahay kaasoo kale iga dhig xogaana ii yare halkaana isoo dhig waxaan filayaa qaabka waa ujeeda format ayaan ku laabanayaa qaybtan hore ayaan in badan cashra usku sharaxan oo kale haddaad taa qofta kale video waa inaad dhex gelisa shaabka oo kale marka haddii aad doonaysa videoga inaad shaab dhex geliso asa qurux badan u samayso kale waa gelin kardhaa sii sawiradii aan kusoo barno kale salaxana kale haddii aad kaasoo kale ku dhufto waa ujeeda qaabka ayuu noqonaya halkan hoose haddii kaa dhibcida oo kale aad doonayso haddii mid kale aad doonayso haddii halkaas ayaa ka dooranaysa dabcan haddii aad kaa qurto kale ujeeda muuqaalka kaas uu noqon hadaad nagar fiiri muuqaalka qaabkas ayuu noqon haddaa muuqaalkaas dadkaan iska dagdarayo oo insert aan tago ama kiya deerbaad iska yaree ii yaree halka ay dhig insert ii tag video ku dhufo on bisha kasoo xulo halkaa waxaa kasoo ataayo kale kanoo kale iisoo door iisoo weyne kana iga dugti ama iska dhilgada kana waa ka dhamaysanay marka format ayaan tagayaa shaabka ayaan ku barwaarinaynaa kan dabcan hadda midkaa geliso ayuu u ekaan doonaa oo ujeeda adeedadaartoo kale qaabkaas ayaa usamaysanaysaa waxyaabaha intaa ka dhamaystiran marka haddii aadaad video border imaado waa inaad geesaha borderka geesaha waa inaad calaamad ka gelgelisaa geesaha kana waa inaad sawirka qaado kana waa weydka waa ujeedaa waa soo weyna kan ama yaree kadha kana waa geesaha calaamadaha ka waxaysa inaad waxaweye ka doorato haddaa xarig u baahan tahay haddaa kaa u baahan tahay kore haddaa u baahan tahayna calaamadaas la tikeeda waa sii bedeli kadha kana waa video midka aad doonto ayaad ka dhigan kartaa marka dadan ka laabano kale muuqaalkaasu noo ahaa video ayaan kashan doonaa haddii halkan soo dhimaado cashadaa hore ayaan usoo baranay hogaa yaray oo kale ciidaa marka runtii waxaa oran kara waa muuqaal qurux badan haddii aad doontona waa ka bedeli kartaa haddii aad rabto siisoo inaad ku celiso kaa qaabkaas ayaa shaabkaaga loo hagaajiya looga bedelaa noocna looga dhigaa marka haddii halkan aan kasoo baxno halkan haddii aan imaadno ka waran marka muuqaalka sidii hore usoo celi dabcan control z ayaan leeyahay muuqaalkiisa wa waxaan tegayaa format halka haddii aad soo fiirso kale kan ayaa xoogaa muhiimsan marka ku dhufato kale poster wuxuu ku leeyahay frame marka haddii aan doonayso sawir inaan soo dhex gasho kale waxaan sameynay sawirku ma online ku raadi buu leeyahay ma waxaad doonaysaa icon miyaad doonaysaa mise waxaad doonaysaa sawir caadi ayaan leeyahay halkaa markaad doonaysa tamarin inaan saaro kasoo kare igu soo waxee insert leh wuu jeedaada sawir ayaa lagu wixiyey haddii aan da format aan ku laabto oo meeshii aan ku dhufto marka risiitka waa oran kara waa ka laaban karaa marka qaabkaas ayaan u diisanayaa.
halkaana waa kolorkii. Marka qoraalka midkii aan doono sawirkaas ayaan ka dhigan karaa midkii aan doono, markaana morka ayaan kasoo furan karaa ama more colors videoga kolorkiisa aka bedeli kartaa. Marka iskadinaya formatka ayaan ku jirnay, marka kan kalena de kale u jeedaa waa snap correctationkan qaabkaas ay usoo muuqanaya. Daawadaha qiimaha badan waxaa filaya wax badan baa kaga baxay. Haddii aan doono sawirka inaan gala inaan dhufto kale si casharadii maanta aan kusoo barno kale, marka inta wixii ka dhamaystiran hadii adiga dabcan jamin doona, haddii aan korab ugu dhuftona waa ujeedaa sawirkii. Intaas haddaan ku dhahaa kujaa kabar oo aan daaro daawadaha qiimaha badanoo wax soo gaaran gabagabadii gunaanadkii, wixii aan ilaawayna adiga ayaa ku darsan doona, wixii aan khaldayna waxay ka ahaatay naftadii sheekada.